سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنا ونكسن وضيال وضي الميل كستو جوكتان كسو دوادا تبنتين ورارك يسال تي في وربحين تنن وحين كويق دونا حالا ديه اقود دن بيه ايد دقال قلبات كا قبل كسيتي ستي الكاسو مدوين كود دن بيه با اسكور فدين عيدا مضا ليو بولس كدهيغان كسو مالي دا يكوا عن فرطة ولي حقا عن فرطة كما يسان قوصانين هدف كي ديها اينا يدول كسو مالي بلاريان waxaana la sheegayaa abaabulka ugu badnaa in uu dhanka canfarta ka jiro halka dhinaca kale ee deegaanka soomaalidana ay iyagana dhankooda is-abaabulayaan iyadoo muddooyinki iyo toddobaadyadii u dambaysayba halkaasi ay gaadrhayeen saada ciidan iyo sidoo kale taageerada loo muujinayo ciidamada gaarka ee layou booliska kuwaasoo toddobaadyo ka hor ay foodda ystareen ciidamada layuu booliska ee canfarta halkaasoo jab xooggan lagu gaadhsiiyey ciidamadaasi canfarta sida wararka ay sheegeen haase yeeshee mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka ugu xumaa halkaasi uu dib uga qarxi doono ciidamada deegaanka soomaalida ee layuhi booliska waxaa gadaal ka no. li taagan sida xogaha aynu ku helayno kommishineerka ciidamada booliiska deegaanka general gavaide oo isaga halkaasi goor horeba tegey isaga ayaa waxau gadaal ka riixayaa ciidamadan layii booliska wuxuuna rabaa tallaabo kasta ay soo qaadaan ciidamadaasi canfarta ah in ay noqoto mid aan la mahadinin islamarkaana ay ka shallayn doonaan haddaba xogahan oo faahfaahsan si aynu u ogaano waxaa geestayda bidix fadhiya islamarkaana maanta istuudiyaha igu soo booqday mid ka mid ah haliyeeyadii ciidamadii liyu booliska ah ee goor hore kasoo dagaalami jiray galbeedka gobolka city waa korneyl maxamed deek makhtal daahir oo isaga maanta stuudiaha igu soo booqday maxadeq maru horeysa ku soo dhowo wasal t v waan dhowahay axmedu wa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxadeq adiga waxaad tahay nin marar badan ka soo dagaalamay galbeedka gobolka city isla markaana waxaad aad u fahamsan tahay xeeladda dagaal iyo taatikada ee markaasi canfarta adoon ognaay in muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi آد آه، مارتي كده قال لهم يسي الواحد آد آه، وربحنا جسي ساعة حال هذه الدجال آه، وجودا بي ما دام وعديك آه هاد وايدا آه، وجودا بي بعد كسر مقنتها لكن سد وحاول صعتها سراكيشة فرما هراء الدجال ككوسو جن يحال هذا يوررك يحقق ضبطها إيه هالكاس كجرتها مركا بالكوسو دوو أضو نوفا فهنا يا حال هذا الدجال اللي بدأ نعيه وحيابها إيه اللي فلان كرو axmedo maxaanku dhahay dagaalka haddii aba aan kaaga shoo sheekeeyo aan kaaga waramo dagaalka kuli ega wuu soca lasu qalab urursanayaa maxaanku dhahay kule inkastoo cafurtayadna lafta soo qalab urursanayso ciidanka neyi booliska aad baa lagusoo qalab ururnaya waa laso horfadhiyaa furmaanbaa la fadhiyaa dagaal kule lao meelood buu ega aadsi xogan soo horfadhyaosmudamaxaadeq hadda dagaalka goobaha lasku hor fadhiyo ma noo sheegi kartaa waa magacyahooda haddii aad nala wadaagto h axmedo abada laba gooboodb leeg aada lasgu horfadhiyaa waa taasi waa madane iyo meesha layidhahdo araref kararef iyo madane waa goobaha hadda laisku hor fadhiyo labada dhinac ay isku hor taagan yihiin haddaba canfarta waxaa lagu soo waramayaa in ay dhankooda aad ay marata isku soo hubeynayaan dhanka soomaalida iyaga maxaa u qorshaysan oo abaabulkooda iyo qorshahoodu waaside abaabulkooda iyo qorshahoodu ciidanka nebi booliska baryahan dambe si xooganba loosoo ururiya gobolada dhammaan waa laga soo ururiyey ciidan nabi booliska de koley dhammaantood way ku wada idilyihiin maxaan ku dhahay inta meel gobo dagaaladu ka socdo maxaanu dhaa barhweynahato xidhiid aato qarirafa ahato madanaha hato buurti weyned maaan u dhahay salbilita hahato dhammaan waxan ku dhahay ta oule ciidinka iiboyiska meesha maba ka manaan kulahaya axmedow waa dagaalka waa laisu qalab urursanaya waa sidii dagaalkii hore ee nala soo wajahday ee dagaalka kolka hore ayada usoo qaaday maa dee annaganaugu soo qalab urursanayna inkastoo kolka hor ayada ay weerarka nagu soo qaaday haddana aanu jaffa ka gaadhsiinay waa tahay maadaamo adiga aad goobjoog u ahayd dagaaladii hore ee halkaasi ka dhacay bal dagaalkii dhowaan cuslaa ee halkaasi ka dhacay waxaa lagu soo waramay in jabka ugu weyn la gaadhsiiyey dhankaas iyo ciidamada canfarta ma las dhihi karaa laftigooda ciidamada lew bolisk ee soomaalida iyaga laftigoodana jabba la gaarhsiiyey laakiin wax si fah-faahsan oga warabaan la helin a kuley jabka wuu jiraa oo waxan waa heelo dagaal oo wax walba lasgu arkay dhaawac iyo dhimashoo wa jirtaa hase ahaatee koley jabka xooggen inkastoon ka furanay buuro ama xoryo aan ka furanay dhanka afarta iyo balliyaal biyi yo meelo badannagaast rmdgtnag qaaeen hadana dib baan ogala wareegnay marjabosaa nkarwwaa tahay hadda ciidamada dhanka esoomaalida waxaa la sheegay insaaniyad ciidan oo aada u tira badan hadday noqon lahayd xoolo sidoo kale dharkii kabayawgii waxyaabihii dhannaa oo so asaasigahaa oo markaas ay isticmaali jireen in furimaha hore loogu diyaariyey malas dhihi karaa dhiirigelintii hore ka weyn bay haystaan oo dagaalkan hadday mar kale canfar ay isku soo dayday inay dhankan tallaabo soo qaado waa mid aan la mahadinin ama ay ka shallayto tin noqon doontaa aa axmed ow niow waa runtaao taaba ciidamada dharkii waa laga <laughs> dhigay oo wixiigi dharkii dhar shacaba oo ciidankii loo xidhay nebi booliska iyo kabar sudnabeelloo jimjarirqa oo loo qeybiyey o dee weligeed bu dagaalka markii la galay la yidhaahdo fal iyo waxbaa ku xidhan ba la dhaha dareyska oo ciidamada cafarta fal iyo waxbaa laga soo qaalo dhaa bada casbi ka keentay maxaan ku dhaha n fal iyo wax noocaasa marka ciidamadu marka xagaa tagaan koli lasuu ururiyo qalabiyi waxaa la siiyaa qoryaal yohob cusub baa la siiyaa dareyskii waa laga bedelaa oo dhar shacabbay ku galaan agaa dagaalka markii la gelayo meelaha goobaha dagaalka waa tahay ciidamada ecanfartu iyagu laftigoodu kuwa ba'yar dhigaya ma aho sida aynu wararka ku helayno laftigooda maadaama ay aada isku soo hubeynayaan waxaana ognahay in

noo wey jirtaa oo way imaadaan oo militari baa lasoo dulaa oo la yihaha win soo kala gaadi hase ahaatee xagga anaga u kasoo galaa oo sanadkii horeaa dhankaanaga inta kasoo galaama militari baa noo yimaaday na soo kala dhexbadistay hase ahaatee qoryaha waaweyn kulle iyagu way haystaan annaguna intianu haysani markii militaria lacalaa la arko inay soo galaan wadankaa xagga maxaanku dhaha furinta waaba la qariyaaba nio qoryaha waaweyn iyaga dartood waaba la qariyaa oo waxaba laga qariyaaba milatarigaasa laga qariyaa oo maadaama federaal yihiin oo dowladdii sare yihiin waaba la qariyaaba iyaga maxaanku dhahay qoryaha waaweyn waa maxaa loo qarina iyagaba marba hadday ay ku dagaalamayaan qoryahoodii waaweynaa oyna waxba u reebanaynin farta keli ahee soomaalida ku godan iyaga maxay yihiin hubkooda iyo qoryahooda taasi niyo waa waxaan dhihi karaa waa tacadi ama loo geysanayo ciidanka xagga maxaan ku dhahay jab xoogan laga saarayo xaga ciidanka cadaadin lagu sameynayo neyi booliska maxaanku dhahay hasea ahaateen

قريبا ويا رجلو قل يا خاو قشاي محن خد هاي عيدا كان ملتيريا لو صادر يا عيدا ما ذاك الورف لسنة يا قريبا وين اللي قل يا وبرن يوحي كي يا راعي يوحي ما عاس ما يجا ولي وحبه وين آه قريها يجا شكت كوا وين آه لانك عن فرت عكس فرتين مجرا آه وين شراء قريبا وين كفرنا وشراء شل كيال وحن كفرنا بورا وصار راع ونيو كنا لعني sidoo kale waxaa jirtay hoobiyaal iyo waxyaala aan kala wareegnay oo iyagoo labtooda meel aan qarjifo oo dooxa aan kaga qaadnay iyagoo dhex jooga waa tahay hadda ugu dambeyn dagaalkan lasku hub urursanayo haddii aad tihiin ciidamadii layiyi booliiska ee deegaanka filashadiinna maxay tahay raje intaleeg baa dagaalka ka leedihin inaa guul ka gaadhaan rajinoo waxaanu lehnay kulli aada u weyn baanu lehnahay oo waao dhacanfar annaga awl horo waan soo dagaali jiray iminkana natiijadanade waa guuli baanu rajeynanaa dhan kastabaa ahaatee qalab urusi wax kastana waanu haysannaa marka waxaan leeahay guul inshalaaadabaanrajn aada iyo aad baa u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa maxamed deek makhtal daahir oo ah sargael sare oo ka tirsan ciidamada libi booliska kuwooda furimaha hore ee dagaalada ejiidda hore ku sugnaa muddooyinkii u dambeysay oo nooga warbixinaya xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan waa liyu booliska dayaanka soomaalida iyo kuwa canfarta oo laga -la cabsi qabo in mar kale dagaal xoogan halkaasi uu dib uga bilaabo haddaba xogahaasi wixay kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu eebaraali ka noqdo nabadgeyo